ايادو مالمه ugu dambeysay magaalada sheekha gobolka saaxil ay ku sugnayeen culimada cad iyo diinta islaamka ku dabiibay adka jimanka ay ku jiraan jimanka iyo ruuxamada kala duwan ay ku jiraan ayaa sheekh abdul haq oo ku magac dheer rusheeye waxa uu ku saaka salaadnimada yimi magaalada sheekha gobolka saaxil halkaas uu hore uga sugnashay xoro la yiraahdo abdirahmaan ciirgaabo ku dooday in la yiraahdo rusheeye sheekh abdul haq oo waraysi gaar la yeelanay ayaa waxa uu noo sheegay magaciisa isagu xaq u leeyahay isna markana cid kale la wadaagin oo sheegay in sheekha hore ee magaciisa ku ugaarsanaya ama ku qadhaabsanayay uu yahay mid beena sidoo kale sheekh rusheeye ayaa intii ku sugnaa magaalada sheekh ee gobolka saaxil waxay bulshada magaalada sheekh ku hadaaqiyeen magaca rusheeye iyagoo sheegay in sheekhan yahay sheekh ay wax iska garteen isla markaana kayo dhaadheer loogu jiray goobtii uu ku dabiibayay dadka isagoo sheegay in ilaahay dartii ku dabiibayay dadkan isla markaana wax lacag ka qaadaynin sheekh rusheeye ayaa waxay bulshada degmada sheekh iyo guud ahaanba Soomaaliland u sheegay in ay cid kale la lahayn magaca rusheeye isla markaana isagu leeyahay isagoo bulshadana ku booriyay in ay markastaba ka foojignaadaan cid kasta oo ku ugaarsanaysa magaciisa horta halkan waxaan u imid dad fara badan oo maratay reer sheekha ayaa ilaajka ee burco ama hargeysa ay u imanayay marka waxay dalbanayeen sheekhu dad mar nagu iman lahayd xaruntii maratay sheekh dad nagu iman lahayd waanu ku ducayn lahayn marka maadaama ay arrintaasi ugu tagnayd waxaa dhacday rag ka mid ah ragga halkaa ka yimid oo de ilaa shan ilaa lix nin gaariya ayaa waxay iga codsanaa meesha tago insha allahu tacaala aniga horta baa sheyga saasan ku yimi intaasaan insha allahu tacaala rixmaan horta xaqiiqatan ninka halkaa jooga horta ma garanayo saakii markaa imanayna ma garanaynin laakiin markii aan xaqiiqatan aan ogaaday inuu maaragtay nin halkaa joogo waxa weeye waxaan ogaaday ninkaasi inuu macnaha sheekh rusheeye sheegtay oo yiri waxaan ahay nin dadka sheekh rusheeye ah ninkaa markii aan u kogalay wuxuu noqday cabdiraxmaan oo ah ninaan qur-aan saaray oo maaragtay dee markii igu horreysay uu igu yimid qur-aan saar kadibna shaqadaas maanta aan u istaagsanahay inuu umaddu nahayo ayuu isagana u istaagay marka waxaan odhan karaa ma ahi nin lala tumaya ninkaa walaalkii ah ama maaragtay ku haysta shaqadu u hayo waxaan u imi dadka halkaa degan inaan anfaco oo ballantii aan ka qaaday waan imanaya ayaan ku imi dadkana saad ogtiinba lacag maanta lagama qaadaynin ilaahay baana mahadaa iskale insha allahu tacaala dadku waxa weeyaan waxay u bahan yihiin qur-aan bay u bahan yihiin nimankaa hadlayaan adi qof walbaba wuu iska hadli karaa marka iska hadlo inay arag bay noqonaysaa dadku waxay u bahan yihiin ilaajin bay u bahan yihiin shaqada sidaan u hayan waa sidaa ugu nidaamka fiican weeyaan marka duruuftaa kaliftay in dadka sidaas la isugu keeno oo lagu celaajiyo haddana waxaa halkaa ku jira dad fara badan oo dhacay oo xanuunsan ilaahay baana ka baryaa subxaana wa tacala inuu ka saaro insha allah waayahay waa su-aal fiican weeyaan horta anika sabaayna ma tegin weligii way dhabana ma tegin berberana ma tegin oo maaragtay maalinla ilaajka maan qaban waxaa xaqiiqa ah haddii uu yidhi waa leegad ba yimid horta sheekh rusheeye waa aniga ninkaana waxa weeyaan hadda ma doonay inaan insha allahu tacaala haddii maaragtay wax ka sheego laakiin waxaan leeyahay shaqadan aan hayo iyo rusheynteedaba ilaahay subxaana wa tacaala anigu ugu karaameeyey cid allaaliya cidda qabanaysana waxa weeye waxaan u diyaarahay insha allahu tacaala inaan u duceeyaan diyaar u ahay marka ninkaasi ma ahi nin duulaan ku ah waxa weeye hadduu sheekh yahaan hadda insha allahu tacala isagaa faraysa haddii uusan maarata wax kale yahaan isagaa faraysa laakiin shaqadan waxa weeye dadkaana u imi reer sheekh geesta kale waxaa ula kulanay sheekh cabdiraxmaan ceerigaabo oo ah sheekhii uga soo horreeyey degmada sheekh ee gobolka saaxil isagoo isaguna sheegay sheekh cabdul xaq uu yahay sheekh isaga ugaarsanaya waxaana ka mid ah hadaladiisii sida tani ashkateenna maa dowladdan ku ashkateen maayo culamana u dir maayo ninka ilaahay baan lahay subxaana wa tacaala allahuma waqfini bima shi'ta cabdilxaq washarihi cabdilxaq iyo shartiisa ilaah saadunta iga shaafa maanla anigu ninkaa ma sheegan sheeganna maayo ilaahay baana iga fadlina magaciisa sheegto cabdiraxmaan ibraahim xasan yaa lagu yihi cabdiraxmaan ciir gaabo nin reebo waa maxamed cali axmed maxamed kaabe telefishinka caalamiga ee ariel magaalada sheekh ee gobolka saaxil